محمد موسى ديري وزير دولها أمريكا وسارة داريمها قدها سمالي لان وريسي قارة قدها رقيسة كسيني تيفيقة سمالي كيبل أي منك وقوريسي دبول كاقاضيين سياسيين سمالي حلال كسوق ابتي سمالي لان عفي سوفي ديسي إذا مركعنا حلقان كسوقين قيبة كاميدا قبل ذلك سولو انت الرئيس سمالي لان سمالي وقحي وحاونو عن سمينا كل كيمان يان عفس في صوت البدان تاسان اي كسوق لادلك تنتي اسكي ما دين اسكي تشوغا بجران وحانا ودري لدى ان انت تشوغ تيمك تي بانك كوالي وحا عفس في صوت البدان تولسي تقف ريسو مال لانا يلا هلا هلا يسامحو قف بانك لايه وا وا لا ايي بردو تولن كاستن وان جبنو نري مخو هاي وا وبرت سامحات سامحات ما جرتو حدنا دي مدحوينا هلا سامحات او كما دخايي ددك عدي درك دمي كغشا مخو خيامه قرد سميسا خيامه قرن بالي دا خيابا عنكاس ان مدحوينها سامحات له نكي سو سنه اسا ايغا ادو اركاين معقول تاي قف كاس رسمي كات waxu dhanka kale beeniyay waxba kama jiraana ku tilmaamay in siyaasiin Soomaaliya ka tirsan Soomaaliland masuuliyiin ka mid ah ay gudaha hargeysa kula kulmeen kulamo gaarana ay kula qaateen in la soo qabto mooyaan ninka halka ka yimid ee reer Soomaaliya ama airport ku cilna mooyaan ki Soomaaliland baad deedan biilaa ka Soomaaliya dibxuna soo dooni ka Soomaaliya waxaan ku kulmi jiray markii ay wada hadaladu socdeen ha meelahan daadduunka sida baashiyo kale turkiga oo kale walaa wada hadla mas'uuliyiintooda rukaati maadooda waa tishirir lagu gali jiray ee wax suuday mudana de way ahaydo waa tan joojinay wada hadalkii igastu madaxweynuhu marintii dambe arinta wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland u saaray marwo in adna aadan ay uga dhigay muxuu aha ergay u gaara xiliyadi waxa muxuu aha de tala ka soo jeedinayso laakiin halkana shirar lagu galay warka idina maydan maqal miidii baa tiinoo idinka naga hormaq lahaw cid walba ka dhig guraanadkina waxa uu maxamed muuse diriye wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland daboolka ka qaaday xilgan si weyn isugu diyaariyeen doorashooyinka sidii loo sugi lahaa amniga isla markaana ay dardar gariyeen ciidamada kala duwan ee shacabiga Soomaaliland si heer saraan uga diyaar garoonay si adag baan uga diyaar garoonay in aanu muxuu aha cadaw noogu soo dhowan xilliyadan muxuu aha ay hawlaha doorashada Soomaan waxaanu qabanaa shirar joogta waxaanu hawlgelinay xaafadaha waxaanu hawlgelinay dadweynaha iyaga please iyo ciidamada oo kali wax ma qaban karaan hadii aanad ummadada soo jeedin oo aanad odhan foojignada waa inagu soo maqan yahay foojignada cidaydan garanayn foojignada cidda ka shakidaan yaa soo gaarsiiya meelaha awoodda u leh haddii aan doono dadkaaga adeegsan ashkhaas bay ka noqonayaan ciidamada nabad waan ku qabanay xataa koolada hudheelada oo uga digney muxuu aha dadka ay muxuu aha hudheeladooda seexanaya inay liisuga aroor walba noo soo gudbiyo dhawaaqan ayaa ku soo beegmay iyadoo dhawaan uu ahayd markii masuuliyiin xisbiga wadani ka tirsan ay si weyn ugu eedeeyeen xukuumadda inaanay war u haynin siyaasiin ku soo qulqulaya Soomaaliland kuwaas oo Soomaaliya xilalka haya Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa